sideeda iyo tobanka gobol, intaba calamaa la suray, intaba waa suuq madow, intaba waa sumad qabiil, intaba waa saylad jaan, damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sed bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan, sarreyn bay doonayaan, waxayse xariiriyeen saboolkiiyo maatadii. Siyaasaddu waa labee middeer Soomaaliyeed, sideedaba waa nuxuus. Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, sansaanka carbeedna ma leh, qaalada siidhkeeda ma leh, subaacyadiibaa batayo cid lagu suureeyo ma leh, bal eega siday yihiin. Waxani ma siyaasad baa? Subxaanyaa laga metelay, intaa way soconaysaa, sal iyo baar bay xushaa, waxbay soo faynaysaa, dadkay kala soocaysaa, intaasanagay martaba sun bay ku afuufaysaa. Wanaaggay saluugsan tahay, samaantay ka dhiididaa, xumaantay saaciddaa, beentay saaxiib la tahay, qabiilkay la seexataa, si rawgay u heshataa, sagsaagay aamintaa, mid saaqiday bay tustaa, sida u danaysan la. Siciidkay ka leexataa, waxaysa niftaa sharciga, cadaaladday seegan tahay, xaqsoorkay suus ku tahay, sinaantay cudur ku tahay, dulmigu inuu sare maray, sallaanka u toosisaa, eex bay ka samaysanta. Siyaasaddu waa labee middeer Soomaaliyeed, sideedaba waa nuxuus. Dadkii wada suubanaa ayuunbay sabab ibaysmarqura ku dhex saydhisaa, markuu dhiig wada susumo iyada subag buu yahay. Safayn goortay noqdaan sariir bay qaadataa, surgooyadan laysku dhigo naf iyo waxa ruux la sugo. Sidiinni usii waday dhahdaa saacaddii kastaba, sadkooday qaadataa, saadkooday iibsataa, sawdkooday ku hadashaa, sanduuqyay buuxsataa, wixii seefo iyo qoryo ah, wixii sulub dhici ilaa si fudud bay ugu gadaa. Sidee loo joojiyaa? Ujeeddadu waa sidaa.